بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalayaal meel kasta adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii qisadii maanta iyo galdiid. Oo aan ku soo qaadan doono qaabkii loo qoday ama loo helay ceelka Zamzamka kadib markii la la'aa boqolaal sannadood. Sideen ognahay, ceelka Zamzamka markii ugu horreysay waxaa qoday malaku Jibriil calayhi salaam. Mucjisadii Ilaahay uu ka muujiyey wiilkii yaraa ee Ismaaciil calayhi salaam iyo hooyadii Haajara calayha salaam. Nebiyullaahi Ismaaciil markii uu weynaaday, isaga ayaa xukumi jiray magaalada Maka, gacantana ku hayay furaha Kacbada iyo sidoo kale mas-uuliyadda ceelka Zamzamka. Markii uu dhintay oo da'diisa lagu qiyaaso 130 sannadood sida wararka Israa'iiliyaadku ay sheegayaan, waxa uga dambeeyey laba wiil oo uu dhalay oo Naabit iyo Qaydaar la dhaho. Dabcan caruur badan buu Nebi Ismaaciil dhalay oo tiradoodu ay la yidhi 12 nin ayay ahaayeen, laakiin labadaa nin oo keliyun baa la yaqaanaa, Naabit iyo Qaydaar, oo xilka uga dambeeyey. Kadibna waxaa xilkii magaalada Maka qabtay awowgood oo qabaailka jurhumiyiinta carabta ka soo jeeda, waa carabtii ka soo qaxday dhulka Yemane, waa awowgood hooyo. Awowgood hooyo markii uu dhintayna waxaa uga dambeeyey abtiyaashood. Sidaas ayay maaragtay talada magaalada Maka ay caruurtii Nebi Ismaaciil abtiyaashood ay gacanta ugu gashay, ayagaana ka talinayay sannado aad u badan oo lagu qiyaaso kumanaan sannadood. Tan iyo laga soo gaadhaya xilligii qabaailka reer Khuzaaca ay weerarka ku soo qaadeen magaalada Maka ayna ka qabsadeen jurhumiyiintii haysatay. Haddaba jurhumiyiintu markii ay sii cararayeen ay ka ordayeen magaalada Maka, waxay aaseen ceelkii Zamzamka. Reer Khuzaaca markay qabsadeen way waayeen ceelka Zamzamka, waa laga quustay. Reer Khuzaaca magaalada Maka waxay ka tilinayeen muddo 300 oo sannadood ilaa iyo laga soo gaadho markii uu soo baxay Qusay ibni Kilaab oo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowiyaashiisa uu ku abtirsado. Ninkaas ayaa Quraysh isu keenay oo u aasaasay dowladda, ilaa laga soo gaadhiyo nebiga awowgiisa koowaad ee Cabdulmutalib ibni Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab. Haddaba Cabdulmutalib xilligiisii lama ogeyn ceelka Zamzamku meeshuu ku yaallo. Warka waa la hayay oo dee Nebi Ismaaciil in ceel Ilaahay uu maaragtay subxaana watacaala ku mannaystay waa la garanayay. In ay qabaailka jurhumiyiintu aaseen waa la ogaa, laakiin meel allaaliya meel uu ku yaallo lama aqoonsanayn. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ayaa ninkii la yidhaahdo Cabdulmutalib wuxuu seexday masaajidka xurmaysan ee xaramka. Qisadana waxaa soo warinaya Ibn Isxaaq raximahullah kitaabkiisa siirada iyo guud ahaan kutubta siirada oo dhan ayay ku taallaa. Marka Cabdulmutalib isagoo hurda ayaa riya loogu yimi habeenkii koowaad, waxaa lagu yidhi uxfur dayba, waxaad qoddaa tayba. Isna wuxuu ihi wamaa tayba, oo taybadaasi maxay ahayd? Waxba looma sheegin. Habeenkii labaad buu haddana seexday, waxaa lagu yidhi uxfur barra, waxaad qoddaa barra. Isna wuxuu yidhi wamaa barra, oo barra waa maxay? Habeenkii saddexaad buu haddana seexday, waxaa lagu yidhi uxfur madnuun, madnuun baad qodaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa madnuun, oo madnuunki waa maxay? Waxba looma sheegin habeenkaana. Habeenkii afaraadba waxaa lagu yidhi uxfur zamzam, waxaad qoddaa zamzam. Wuxuu yidhi wamaa zamzam, oo waa maxay zamzamku? Dabadeedna waxaa lagu yidhi tasqal xajiija alacdam, waxaad waraabinaysaa xujaajta weyn, xujaajta ayaad maaragtay waraabinaysaad biyo ka dharginaysaa. Wahiya bayna alfarthi waddam, waxayna ku taallaa meeshaas biyuhu meel uus iyo dhiig u dhaxaysa. Cinda naqari lghuraabi acsab, meel u dhow meesha uu tukaha baalka cad uu qodayo. Cinda qaryati namli, meel u dhow
magaalada quraanjadu ay leedahay. Magaalada quraanjana waa meeshan ay degan tahay quraanjadu. Sidaas baa lagu yidhi habeenkii. Markaasuu yidhi walle waa riyar xaqabaa ku timi oo warbaa lagu sheegay, waa lagu calaamadiyey meesha aad Zamzam ka qodayso. Subaxii buu soo kacay, wuxuu arkay markii ugu horreysayba qaryata Namli, tuuladii iyo magaaladii quraanjada, macnaha meesha quraanjadu ay gelaysay buu arkay. Markuu arkay haddana wuxuu arkay tuke baalcad oo meeshii qodaya. Meeshii buu yimi wuxuu ku arkay uus iyo dhiig. Uuskan iyo dhiiggana waxa weeyaan neef geela baa meesha lagu gowracay, deetana ninkii gowracay baa wuxuu ka tegay uuskii iyo dhiiggii. Halkii buu maaragtay uu qoday, wuxuu soo qaatay mandaraqii ama sabaradii, dabadeedna wiilkiisii Xaris ibn Cabdilmutalibna wuu yeedhay oo ahaa wiilkiisii keliya ee uu xilliga uu haystay Cabdilmutalib. Halkii buu qoday, markii uu qoday wuxuu gaadhay ceelka Zamzamka daboolkii ay dusha ka saareen qabaailkii jurhumiyiintu markay baxsanayeen ee aasayeen ayuu gaadhay. Markuu sabaradii ku dhufta uu arkay inay daboolkii sare uu ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi Allahu Akbar uu takbiirtay. Qabaailkii Qureysheed baa maqlay codkiisi, dabadeedna way soo yaaceen. Markaasay arkeen inuu helay ceelkii Zamzam, waxay dhaheen shuraako ayaan kugula nahay, waayo Nebi Ismaaciil annagaba wuuna dhalayo caruurtiisii baanu nahay, annaguba reer Qureysheed baan nahay. Subxaanallah, wuxuu yidhi shuraakaygula ma tihidine, anaa laygu gaar yeelay oo lay tusay intaasu habeen baaba laygu soo noqnoqonayay. Waxay dhaheen sidaa kaagama tegayne, waxa aynu u xukun doonanaynaa naag fuuxiso ah, faaliye ama filolow ah oo sixiroola ah oo reer Bani Sacdi binu Hudaym ah. Waxay gabadhaasi joogtaa dhulka Shaam. Subxaanallah, dee waagii hore filolow iyo sixiroola loo xukun doonan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay waxa mahadiisa ah in dadka Islaamka ah ay u xukun doonanayaan xaggeen kitaabka Ilaahay, qur-aanka iyo sunnada rasuulka. Fain tanaazactum fi shayin farudduuhu ila allahi warasuul, haddaa wax isku qabataan iyo khilaaf iyo ay timaado, ilaahay uu celiyo rasuulka. Qur-aankana ha loo celiyo, rasuulkana xikmaddiisii ha loo celiyo, sunnada rasuulka ahaa. Sidoo kale aayad kale ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana watacaala, walow rudduu ila rasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, hadday u celin lahaayeen dadku waxyaalaha laysku qabto iyo khilaafka, haddii loo celiyo rasuulka ilaahay ee sala allahu calayhi wasalam xikmaddiisii iyo sunnadiisii iyo culummada islaamka sidaa u dhex quusaysa kitaabka ilaahay iyo sunnada ka soo saaraysa fiqiga iyo axkaamta shareecada, waaba xukunkiisi yaro fudud baa u heli lahaydeen. Subxaanallah, laakiin iyagu waagaa waxay u xukun doonan jireen faalisada iyo fuuxisada iyo sixiroolaha iyo carraafinta iyo kuhaanta. Waxaa gabadhii bay markaa u safreen qabiil kastoo Qureysheed nin buu iska soo saaray. Cabdilmutalib naasna wuu baxay wuu raacay. Haddaba meesha la aadayo waa magaalada markay joogaan dhulka Shaabna waa lagu socda, waa meel saxara ah, lama degaana oo abaar iyo maaragtay biyo la-aan ay ka jirto. Way safreen, bartamaha markay mariyeen baa biyihii baa ka go-ay, way dhammaadeen biyihii. Dabadeedna waxay dhaheen maxaanu samaynaa Cabdilmutalibow? Wuxuu yidhi waxaan u arkaa inaynu xawaalihii noqodanno. Dabadeedna markay midkeenba naftu mar ay ka baxdo ka ku xigaa ha ku tuuro un xabaash. Intii aynu dhammaanteen meydkeennu dhulka wadhnaan lahaa, waxaa dhaanta in xabadda midka u dambaysa hal mid oo keliya meydkiisu uu asturnaan waayabaa dhaanteen. Sidii bay sameeyeen, intii yaree tabarta ahayd ee ku jirtay bay ku qodeen xawaalihii. Dabadeedna xawaalihii bay iska dul fadhiisteen iyagoo sugaya malakul mawtkii. Subxaanallah, Cabbaar markii halkii fadhiyeen ayaa Cabdulmutalib wuxuu yidhi wallaahi hadha huwa alcajs, wallaahi tani waa wahsigii la sheegi jiray. War maxaynoo diiday inaynu dhaqdhaqaaq samayno oo aynu raadsano biyo? Awrkiisii buu kiciyey. Markii uu kiciyey meeshii awrku ka dhaqaaqnay, hoostiisii waxaaba ka soo booday biyo, biyuhuna biyo macaan bay noqdeen. Subxaanallah, biyihii buu cabay, weelkii biyaha uu sitay buu ka dhaansaday. Nimankii kale reer Qureysheed la socday buu ugu yeedhay, ayagina way cabeen wayna dhaansadeen.
dabadeedna waxay dhaheen reer quraysheed. Cabdulmutallibow dhegaysan, ilaah baan ku dhaartee, ilaahay wuxuu kugu waraabiyey dhul saxara ah. Allihii dhulka saxaraha kugu waraabiyey ayaa ku siiyey ceelka Samsamka, kugumana qabsanayno, wayna caddahay xukunkii, yaynaga mari, dib bay u soo laabteeno. Sidaas ayuu ceelkii Samsamka Cabdulmutallib uu ku qaatay, subxaanallah. Waana biyaha Samsamka barakaysan. Biyaha Samsamkana Rasuulka Ilaahay uu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix Muslimka ku yaallo, Abadar Alghafaari saxaabiga la dhaho ayaa muddo hal bil ah wax kala ma cunin, wuxuu quudanayay biyaha Zamzamka oo keliya. Deetana nebiga weydiiyo, war bishaa maxaad ku nooleeday? Wuxuu yidhi, waxaan ugu cabbi jiray un biyaha Zamzamka. Rasuulku wuxuu dhahay, innaha mubaaraka, waa biyo barakaysan. Innaha tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, waa cuntada cuntadeeda iyo daawada cudurrada oo dhan. Allahu akbar, waa biyaha Zamzamka. Xadiis kale Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis maaragtay turuqyadiisu ay fara badan yihiin oo is-xoojinayaan, oo culummadu ay dhaheen tamartiisu waa xasan bay gaadhin. Waa xadiidka dhahaya, maau zamzam liman shuriba lahu, biyaha zamzamku waa wixii loo cabo, waa waxaad u niyeysato weeyaan biyaha zamzamku. Sidoo kale rasuulkeennana sallallahu calayhi wasalam waxaan ogsoonnahay sida xadiiska saxiix al-Bukhaariga ku yaalla, nebiga markii la dheelminayay oo habeenkii leylatil israa'i wal micraaj, in halkan laabtiisa la dilaaciyo, qalbigiisa la soo saaray, oo laba malag baa nebiga u yimi, dabadeedna labadii malag baa operation ama qallin ayay ku sameeyeen rasuulullaahi muxammed sallallaahu calayhi wasalam. Deetana qalbigiisii bay waxay ku dhaqeen oo ku maydheen tastun min maai zamzam, weel ay ku jiraan biyaha zamzamka. culummadu markay dhaheen xikmadday ka warramaya, waxay dhaheen xikmaddu waxa weeye, qalbiga rasuulka lasii xoojinayo si uu u arko wax ka mid ah malakuuta samaawaati wal ard, malakuutka ilaahay samooyinka iyo dhulka, iyo jannadi iyo naarti, subxaanallah. Biyaha zamzamku marka waa biyaha noocaas. Qofka muslimka ah markuu xaajiga uu yahay, ee uu xajka uu tago, iyo markuu camraysanayana, waxaa sunnada ka mid ah inuu cabo biyaha, welibana uu ka dharga biyaha, waa sunna. Waxaa jirta qaab haddaba loo cabiyo, aadaab ayay leedahay. Qaabka loo cabayo markaad cabayso waa inaad u jeesataa dhanka iyo qiblada, waana inaad la fadhiisataa, sidoo kale waa inaad bisinka u qabataa oo aad bismillaahi aad dhahdaa, waa inaad u neefsataa saddex jeer, tanafus baa la yidhahdaa, saddex jeer baad u neefsanaysa intaad cabto, ayaad neefsanaysa, haddana waad cabisa, waad neefsanaysa, haddana waad cabisa, waad neefsanaysa, kadibna waad ka dhargaysaa. Waa inaad ka dharagtaa biyaha Samsamka si ay saameyn jidhkaaga ugu sameeyaan. Marka biyuhu hadday yar yihiin ama wax yar yihiin kaba oo kale, waxay leeyihiin saameyn saasa ma yeelanayso. Marka waa inaad ka dharagtaa bay dhaheen biyaha Samsamka. Marka dhammaysana waa inaad alxamdulillaahi aad tidhaahdo, ilaahay uga mahad celisay subxaanahu watacaala. Ibn Cabbaas radiallahu canhuma waxaa laga soo wariyey in uu markuu cabo biyaha zamzamka ku ducaysan jiray, allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan waasican wa shifaan min kulli daa, ilaahu waxaan ku weydiistay cilmi horta iyo anfacaaniga adduun iyo aakhiro, iyo arsaaqad waasica, iyo daaweeyaha cudur kasta baan kaa ku weydiisanaya markuu biyaha zamzamka u cabo. Hooyadeen caaisha umilmuuminiin radi allahu canha waardaha waxaa laga soo wariyey xadiis Tirmidhi uu soo saaray, imaamu Tirmidhi raximahullah, in ay caaisha biyaha zamzamka ka soo qaadan jirtay magaalada Maka ka soo qaadan jirtay, waana la jeclaystay inaad biyaha ka soo qaadato magaalada Maka, hadiyad xitaa aad ugu keento dadka muslimiinta, waa hadiyad qaaliya weye. Marka caaisha quraarad ama weel dhala ah bay biyaha ku qaadatay, dabadeedna waxay tidhi rasuulka ilaahay baa soo qaadan jiray ceelka biyaha zamzamka, oo markaa waxa weeyaan wuxuu ku shubi jiray almarda, dadka buka ama dadka xanuunsanaya, waanu cabsin jirayo way cabi jireen biyaha zamzamka. Marka ikhwaani wa akhwaati, biyaha zamzamka ha la ogaado, hana la cabo. Haddaad xajka tagto, ilaahay uu kugu manaysta inaad booqato beydka ilaahay xurmaysanna, ka dharag oo ka dharag oo ka dharag oo u niyeysa khayr iyo wanaag una ducayso.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.